bismillaahi raxmaani iraxiim soo dhawaada saaxiib ayaal meel walba waa joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waa tabinteenna saddexaad oo aan kaga hadlayno dagaalka soconaya iyo guud ahaan macluumaadyada soo kordhay hadallada la jeediyey ee digniinta ay dowladaha iiraan iyo turkiga si wada jiray usoo saareen kadib markii kulan saacdo qaatay uu ka dhacay magaalada ankara ciidamada e, dowlada maraykanka loosoo diray israail miyay toos kaga qayb qaadan doonaan dagaalka ومحيعيدا ك ايه على مدة تليانة جوتها اللي كي أركي فروما كي مرن كي غزة قطبك لأيار راعي وناسورة وهذا مركب لكام من نقص صاحب ديننا أتبدو مها سنتهاي مر وفترتي لتسنتها حرنت الدوين تحنونا ذكينا دل ملا أنت عسريا فضلنا بوق حرونت أما اللي حري التلفون كشاشة ذك حاجة موضوع سنيد waxaan ku hormari doonaa gelinkii dambe ee maanta guutada al kasaam waxay ku dhawaaqeen inay gantaalle ay ku garaaceen saldhig militari oo ay lahayeen ciidanka israeil saldhiggan waxa lagu magacaabo aracim waxuu dhacaa deegaanada dhanka xuduuda oo ciidamada israiil ay ku sugan yihiin waxa guutada alkasam ay sheegeen saldhiggan inuu ahaa goob lagu diyaarinayay ciidanka militariga israiil ee la doonaya inay kusoo biraan howlgalka dhanka dhulkaah iyo iska horimaadyada ka soconaya waqooyiga bariga iyo bartamaha marinka haza waxay sheegeen halkaas inay ku baabi'iyeen ee gaadiid ay lahaayeen ciidanka israil xubno badanna ay ku qaarijiyeen ismaciil haniya madaxa siyaasadda e ciidanka xamaas ayaa maanta warsaxaafadeed soo saaray wuxuu kaga hadlay dhowr arin oo ku saabsan dagaalka soconaya waxauu yidhi dadkeenna iyo mujaahidiintayadu waxay dagaalkaa ay ku wadaan karti iyo awood sidoo kalena waxay ka hor imaanayaan buu yihi cadowga doonaya in ay gabi ahaanba dukumdaakum ka dhigaan marinka khaza waxaa laga dheehan karayaa kartidooda qaabka dagaalka ay ugu jiraan dagaalka khaza waa dagaal masiiri ah oo u dhexeeya kuwa aaminsan dulqaadka iyo wada noolaanshyaha iyo ciidanka naasiyiinta sidaas ayuu yidhi ismaaciil haniya oo fadhigiisu yahay magaalada dowxa ee dalka qatar waxaan u taagannahay buu yidhi sharafta halyayada dadkeenna iyo dalkeenna inkastoo xasuuqa joogto uu yahay haddana adkaysiga dadkeenna ayaa fashilinaya qorshayaasha cadowga ee naqbada cusub oo uu kala jeedo in diigaameyn cusub la doonaya in laga sameeyo marinka khaza guutooyinka alkhasaam lagu magacaabo waxay si geesinimo leh ay ula kulmayaan gumaysiga mudan in gebi ahaanba la baabi'iyo waynu u mahadcelinaynaa guutooyinkeenna dagaalka ayuu yidhi ismaciil haniya marka taa laga yimaado hadallo adag ayaa maanta waxay ka soo baxeen dowladaha turkiga iyo iiraan waxay hadalladaasi u muuqanayaan inay yihiin kuwo digniin ah oo dhammaantood ku qotoma in laga fogaado dagaalka ka soconaya marinka khaza inuu ku baaho guud ahaan gobolka aynu eegno marka wada hadallo saacado qaatay ayaa waxay ka dhaceen magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga wada hadallada waxaa yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee iiraan iyo turkiga saacado kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee iiran waxuu la kulmay madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan wadahadalladaasi intai ay socdeen dowladda turkiga waxa ay soo bandhigta nooca cusub ee diyaaradda loo yaqaano bayrak dar tb tr waxaa la sheegay inay muddo afar saacadood ah ay hawada ku jirtay diyaaraddan maadaama tijaabo ay marayso xilliga lagu soo aadiya ayaana micno badan samaynaya waana duulimaadkii labaad oo tijaabo ah oo diyaaradan ay samayso turkiga wuxuu horey usoo saaray nooca diyaaradeed ee loo yaqaano bayrak dar t b oo wacdara ka dhigtay caalamka gaar ahaan furmo dagaal oo ay ka qayb gashay aynu eegna marka hadallada ay e jeediyeen wasiirrada arrimaha dibadda ee labada dal wasiirka arrimaha dibada ee dowlada turkiga hakaan fidaan ayaa hadalka ku horumaray waxa uu yiri uma adeegsan kartaan halbeegyo kala duwan falastiin iyo ukrain oo uu kala jeedo dhibaatada dadka rayidka loo geysanayo haddii weerarada israail aysan joogsan dagaalku waxa uu ku fidi doonaa guud ahaan gobolka waxaan danaynaynaa inaan la shaqayno midowda yurub oo aan kala shaqayno xabajoojin laakiin iyagu ay kasoo horjeedaan xabajoojinta waxay garab taagan yihiin israaiil iyo maraykanka waxaana ay doonayaan in weerarada israaiil ay sii socdaan laakiin haddii weeraradaasi ay sii socdaan guud ahaan gobolka ayaa isla holci doona sidaas waxaa yihi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga hakaanfidaan wasiirka arimahadibadda ee dowlada iiraanna waxa uu yihi haddii arimuhu ay sidan kusii socdaan kooxaha wax iska caabinta waxay qaadi doonaan go-aan ku saabsan tallaabo kale oo lama filaanah xaaladdu way isbeddeli doontaa gobolku wuxuu aad u ugu dhow yahay inuu qaato go-aan weyn oo la yaab leh maraykanka israaiil iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona ballaarinta dagaalka haddii uu ku baaho guud ahaan gobolka sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda iiraan oo warbaahinta kula hadlay magaalada ankara labada wasiir waxay ka sidnaayeen marka digniinta ay soo saareen oo ah in israa'il iyo maraykanka ay ka fogaadaan dagaalka inuu kusii baaho guud ahaan gobolka halka markii hore dowladda iiraan oo kaliya lagu eedeynayay inay ka shaqaynayso baahidda dagaalka oo ka qarxa guud ahaan waddamada bariga dhexe dowladda iiran maalmihii ugu dambeeye waxay ka shaqaynaysay mowqifka dalalka carabta iyo kuwa gobolka ku yaallaba sidii loo midayn lahaa si haddii dagaalka uu ballaarto aan loo kala dhantaalmin وزير كاريما دي بادة دولة إيران كور انتا أصلاً لكل مين لجي سادالك تركيغا وحو مغالا دا دوحا كولان كولا قاة إسماعيل هنية مدحا سياسة حماس وحو لكل مي وزير كاريما دي بادة قدر وحو لكل مي كان دولة مصر إيه وزير هذا كاريما دي بادة قبالك حتى وحو تغدالك لبنان وحنا كده بصوب بحي لبنان وتجي هذا الوجيدي وزير كاريما دي بادة دولة لبنان او وحا او يري هادي دا قال كاسو عنا يا آن حلو هلين intii dagaal sukeeya uu ka dhici lahaa gudaha dalka lubnaan oo uu kala jeedo intai aan ka hor imaan lahayn xamaas oo aan isku dhicin lahayn waxaan ka xignaabuu yidri in guud ahaan gobolka uu isla holco ayatulahi cali komeniga hogaanka uhaya dowlada iiranna waxa uu yihi xukunka ama maamulka sahyuuniyada kaliya maalmo masay jiri doonaan haddii maraykanka aysan taageera ka helin sidaas waxaayii wadaadka ugu sareeya dowlada iiran ayatulahi cali komeni dhinac kale markii ugu horeysay waxaa telefishinka aljaziira u qaybtay instagramka uu kusoo bandhigay sawiro muujinaya iyo muuqaalaba ciidan talyaani ah oo ka barbardagaalamay dnmakani waa calanka iral ee aandartiis udagaalamayo kanina aa calanka talyaaniga waa halka aan ka imid ee aan ku noolahay tlfnka jr ayaa soo bandhigaysawirada askar talyaani a ook barbar dagaalamsauwaedulaankkuhaymarinkaaz e wlibaaskarta ayaa sidan uhadlaysa sidoo kale inta badan warbaahinta talyaaniga maalmihi lasoo dhaafaywaay baahinayen warar la irii in kumanaan muwaadiniin talyani ay usafreen gudaha ira si ay kaga barbar dagaalamaa idankagumysiguurad waaladtalak tyanig maalmgudabe waxaa siweynusoo baayaalsdtaya tiaainmarnk doonay inkusoo daabulo furmaha dagaalka kuwaasoo laga keenaya gobolka xukuumadda <laughs> <laughs> uu hogaamiyo benyamin netanyahu tanii wixii ka dambeeye markii weerarka duufaanta alaqsa ay bilaabatay oo xamaas deegaanada israa'iil haysato ay gudaha u galeen waxay isugu yeereen dhammaan yahuudda ku kala firirsan caalamka si ay qeyb ae kaga noqdaan duulaanka khaza waxaa kaloo jira dagaalyahano ka taga yurub iyo maraykanka oo ka barbar dagaalamaya israa'eil sababo la xiriira dhinaca diinta waana kan mid ka mid a calooshadushaqaystayaasha oo si cad u sheegaya in shacabka yahuudda ay uga baahan yihiin taageero

wasaarada gaashaandhiga ee dowlada maraykanka waxay shaacay ka qaaday in ciidamo gaar ah oo amerikan ay gaareen gudaha israael si ay gacan a ugu geystaan soodaynta maxaabiista gacanta amaas ku jira siduu baahaya telefishinka alcarabiya oad arki karaysaan qaybta ingiriisiga saraakiishan ayaa waxaa la sheegay ina wargeyska newyork times ee dalka maraykanka maantaarbac u xaqiijiyean inaysan jirin door dagaal oo ciidankan ay ka qaybgalayaan laakiin waxay leeyihiin kaliya waxay ka qayb qaadan doonaan soo furashada maxaabiista إن إذا ما أمريكان يقيب إكين دقال كالسعونة يوحى حقيجية أفايين كا القسام أو قرب كميلاتري إيا حماسة وحا أشيغي شالي إني قعان تأكود إجين إلا إيا أفرطان إيا التدبر روح أو أسكر أها أو دقال كالغوسة وقبتي محابيس تعصبنا كم من نقونا إيا لحي لباتن إذا وحا أشيغي إني أحايين أمريكان تدبيتوان كلا نوحا أشيغي إني أحايين إسرائيليين سيدو ورقيس كان نيو تايمز سيد دالك مرايكن كا لغا سوحيك تاي سيدو كالا عيدة مدا قاس كأه اه اي مرايكن إسرائيل واحد لشيك اني قيب اي كان نقود دونان دفاعا سفارة دا مرايكن كاو كل ايها مقالة دا تلافيب وا ما قاس او سيقارة او طوبران ولبا كوو قال كا اديك سدان او لشيك اني سوماليا اي عراقيا ميلكا لكاهو القليان كان ايا او ادري قدها هذا دا وحين الدفاع دونان سفارة سيد سيدا مرايكن كاو شيكيب dhinaca kale dadkii ugu badnaa oo maanta ka gudbay marinka rafax waxaa lagu waramaya inaanay ku jirin ilaa kudhawaad san bol oo ruux oo haysta dhalashada dalka maraykanka sabab la xiriirta baa layidri xamaas ayaa shuruudo adag ku xirtay in muwaadininta maraykank a ay qayb ka nodaan dadkii maanta la sii daayay oo dalabaad cusub ayay xamaas ay duldhigeen sida ay baahinayaan warbaahinta

magaalada baydxanuun lagu magacaabo wadarta guud ee dhimashada tani dagaalka markii uu bilowday falastiniita ruux ayaa la xaqiijiyey inkabadan toban kun oo kalena waaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen maanta markiugu horeysay kudhawaad boqol ruux oo dhaawacyo halisa qaba ayaa lagasoo daadgureye marinka aza waxaana lageeyy gudaha dalka masrwarargu dambeey hadii aaneegno xamas maanta waxa kaleo weerar adag ay ku qaadeen saldig ciidanka militariga isral aylahaayeen ku yaalay dhanka bari ee marinka khaza saldhigaas waxaa lagu magacaabaa abuumutaybiq waxaa la sheegay in halkaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal sidoo kalena dayrkii ilaalada laga hayay ayay gabyahaanba dhulka dhigeen sida ay sheegeen mas-uuliyin ka tirsan ee guutada xamaas oo warbaahinta la hadlay guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah